munaasabada boqoran ee hanaanka dareecitaan sida weyn loo soo bilay isla markaana u reebanay daafurka dhismaha daarta dheer ee Dabshiil Bank iyo sidoo kale hoteelka Damal oo isku qoofalan oo laga hirgeliyey faras magaalaha magaalada Berbere xarunta gobolka Saaxil ayaa saaka hirtii lagu qabtay mid ka mid ah howlalka waaweyn ee hoteel Damal ee isla daartan. Mas-uuliyiin tiro badan oo qaarkood kasoo kala boqoleen gobollada dalka ayaa kasoo qayb galay oo hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saydici, Salaadiin Cuqaad Duqeyti Waxgarad, mulkiilaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadda Dabshiil Group, iyo dadweyne tiro badan oo marti sharaf ku ahaa munaasabadda. Barbilow waxaa kulankan ibafulay isla markaana si qoto dheer uga sheekeeyey maraaxilkii uu soo maray dhismahan iyo hanaanka hore socod ee Dabshiil Bank iyo Dabshiil Group ay ka ciyaaraan guud ahaan Soomaaliland. Mid ka mid ah saraakiisha ugu sareeya shirkaddan iyo sidoo kale mulkiilaha shirkadda Dabshiil Group, Maxamed Siciid Ducaale Dabshiil: Buildingkani wuxuu ku soo kordhiyey magaalada shaqo abuur oo dad boqol ku dhow iyo imika daarta ka shaqeeya ama banka aan noqoto ama hudheelka aan noqoto oo aan markii hore shaqeyn jirin ka shaqeyn jirin meesha oo reer Berbera u badan ama ahba marka mid yaalaba laga reebo. Marka horta mar walba reer Berbera waxaan qabaa waxtar way u tahay inay baacunsargu iyo ganacsatadu iyo shirkadaha ama ajanabi aan noqdeen ama sokeeyaba aan noqdeen inay soo degaan, waan qabaa oo waa soo dhoweynaynaa oo waa jecelah. Anigu runtay reer Berbera lahay anigu oo markaan lahay waa soo dhoweynaynaa, dee reer Berbera lahay waa saasan u soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad iyo aad oo meel dheer baa ka timaadeen, safar dheer baa soo gasheen oo aniga iyo hudheelka firdiisa u timaadeen. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa. Dhankooda waxaa ereyay kooban ku cabiray ahmiyadda dhismahan qurxoon u leeyahay magaalada Berbera iyo sidoo kale shacbiga gudaheeda ku nool, xubna ka mid ah salaadiinta madax dhaqameedka iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaanaan ka soo jeeda gobolka Saaxil, iyagoona ku nuuxnuuxsaday inay si weyn u soo dhoweynayaan ku rakiban yahay iyo hab automatic oo fire detection la yiraahdo oo smoke detectoriskii baa ku rakiban haddii laga maqan yahay imika intaasoo xafiis ama intaasoo maqsin naloo sheega la seexdo mid walba hal la joogo ama ha laga maqnaado waa safe. Maanta haddaynu warshadaheenna sibidhka aynu keenno ganacsatada adduunka oo aynu baasha cashiimada ka deegno oo waxaa laga yaabaa 10,000 oo qof Berberaba iyo buuraheedaba cid shaqala'aani inaanay ku noolaan baa dhici lahayd. Anu Dabshiil Group Allaha barigo, Allaha barakeeyo, isaga iyo inta lamida ganacsatadaada Allaha barakeeyo. Alxaag Maxamed Siciid Ducaale iyo shirkadiisa wuxuu soo kordhiyey magaalada, ku soo kordhiyey qiimo fara badan sidii laga sheegayey. Dhankooda waxaa madaxdii tirada badnayd goobtan si weyn ugu qaabilay uguna soo dhoweeyey ereya ku aadan quruxda iyo bilicda uu ku soo kordhiyey magaaladana goobta ka jeediyey xogeyaha dowladda hoose magaalada Berbera iyo Cabdikariin Aadan Cadde iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed. Shirkadda Dabshiil marka laga yimaado horumarka iyo maaragtay waxqabadka ay dalka ka wado, marka laga yimaado ganacsiga ay fududaysay, marka laga yimaado taageerada ummadda reer Soomaaliland, waxa weeyaan waxyaalaha aan cidi ku gaarin waxaa ka mid ah inay cashuurta sideeda u bixiso. Waxaana ka kowa shirkado fara badan oo yimiday, shaqaalihii shaqada doonaya hadday kooli tahay iyo hadday wastaa tahay oo maanta Hargeysana looga soo shaqo tegayo, Burcara looga soo shaqo tegayo, waa Ilaahay mahadii. Keliya munaasabadda kuma hakan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxdii salaadiinta u badnaa ee goobta ka hadlay, balse dhankooda waxaa loo sii gudbay wasiirro tiro badan oo saaka hirtii ka soo boqolay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland si ay uga qayb galaan ibafulka cusub ee loo sameynayay dhismahan. Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka ganacsiga Dr. Cumar Shucayb, wasiirka caafimaadka Salimaan Ciise Axmed Kaar Xagle Tuuse, iyo wasiirka arrimaha gudaha Brofeysar Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa halka hadalka isaga daba maray, iyaguna si weyn u bogaadiyey mas-uuliyiinta shirkadda gaar ahaana mulkiilaha shirkaddan aasaasay tacabka xoogan ee uu geliyey hirgelinta dhismayaal qurxoon ee bilicda u soo jiiday magaalooyin waaweyn oo ka mid ah Soomaaliland oo Dabshiil Group ay ka hirgeliyeen dalka. Runtii waxaan ognahay oo soo bandhignaa inay shirkaddan tahay shirkadda Dabshiil iyo shirkado kale oo runtii reer Soomaaliland ba inay qabtaan in ka badan
انت محيط اول بنا بعيد كلاي قبطو مقالة نسة مقالة سيرة تحولة وقودة كوحدان ما وان مقالة قدنا كوحدان برغنا كوحدان دهبشير جروب امام بادن اما باهنا والا يقانا وحي دلقا كقبتين ما هاو كليا هانتيدو دقاركا وحفا إذا يوكا هلانو كليا كما قبتان هرمار كدلقا كقيم قاتان وعشور بحيال عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيدي مدحوين كوحيجين كصومالي لان وقيب كهو فود ديساك وصوب وقولي دافور كيسل ديسمهن ايا دان كيسا اريا كوبانكو عبري ديسمهن ايامية دولي يقرنكا اسوغونا تلمامي انو يهي ميد كورو قادة يغنح سيجي سيدوكالي ورسعود كدان كبلع دا يوقرحوني دا اما كالو انك صومالي لان حيليغان كو تلاب سدين سيقارانا اقوم هاد علي ملكي لها شركة دابشيل جروب ايما ملكي شقالها كهول غلا وأنهم إنتي وأنهم ما هم تقينا حاجة جيّة جروك على شقية هرم كبلارن إمانه ما أنت كده بيسا مثلاً بسنا كده بيسا كسو كلني يندلك وامدلون بهاي هاي وساعات لو ذكرتين ما نقدر تقيم على هاي قراء يهدي مشرفات إسلاجوب تلقوما مسي مدح دي ترى ضبطنا الدجانة دخل دوان كسو بقولي كسوكو وحال كسر رسمي لوجو دافري لسمهن مناها مركيو جوري سي أسيزن وكل شركة دابشيل جروب أي دجانة دا سومالي لانكير جريسة اسمه قرحون وبلق له أوسي كورينا بلق دكورو جو قادة دجانة دا يسدو كل مقالوين كووي نسمالي لان سي أولا طلب سر المقالوين ككل يدو جودا إحليجان كبنيسن مها أفريقيا وفيصل محمد آدم فيصل فيفا تيفيق عالمي جاسو مالي كيبل مقالة بربرة حارون تقوبل كساحل